halkan waa nuxurka wararka ku soo dhawaada warar warbixinno dhacdooyin aanu falanqayn ku sameyno waxyaabaha daabad doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawada saaxiib abdiwaalo weyne raalli uu ka noqdo waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maxkamadda dalkaasi cumaan ee sare oo bar yeeshay wasiir cabdisaciid muuse cali war ayay ka soo saartay eedeemo markaasi wasiirka loo jeediyay oo kol hore xilkiisa uu ku waayay waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidho aanu barnaamijkan ku falanqayn doonno kuna faaqidi doonno sidoo kale waxyaabaha daabad doontaan waxaa ka mid ah maxay markaasi ka wada hadleen guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddida madaxa bannaan ee la dagaalanka waxa loogu yeero musuq maasuqu warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan ayaanu idinkugu falanqayn doonaa daawade saaxiib iyo somaalilan oo hor istaagtay dhismaha xarunta labaad ee baarlamaanka puntland ee badhan qodobada ayaa falanqeyn ifaaqidad ku sameyn doonaa soo dhawaada halkan waa nuxurka wararka leegaray sidoo kalena sheergaray daawade maxkamadda sare ee dalka cumaan ayaa bar yeeshay wasiir cabdisaciid kadib eedeemo aan sal yaraad lahayn maxkamadda sare ee dalka cumaan ayaa laashay xukun lagu riday dad lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhufinta dhuxusha soomaaliya xiriirnala leh al-shabaab bilo ka hor maxkamadda hoose ee dalka cumaan ayaa riday xukunkan kadib markii saddex nin oo markabkan watay lagu eedeeyey dembi ah inay wadeen dhuxul si sharci daraa looga soo dhoofiyey soomaaliya maxkamadda sare ee cumaan ayaa sidoo kale markaasi caddaysay in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda soomaaliya cabdisaciid muuse cali uusan jirin wax caddaynaya in markabka la qabtay laga helay ogolaanshiyaha wasiiradiisa ama wasaaraddiisa wasiirka ayaa bishii meeye sanadkan shaqada looga joojiyey kadib markii xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare rooble oo markaasi la sheegay in dana shaqsiyadeed ka doonayey wasiirka ay u soo mareen rooble iyagoo ku eedeenayay inuu fasaxay markab si sharci daraha dhuxul uga dhoofiyey soomaaliya oo lagu qabtay cumaan ra-iisul wasaare rooble oo xafiiska joogay ayaa hanti dhowraha iyo markaasi hay-adaha amniga faray inay baaris ku sameeyaan falka lagu eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda una gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee dalka waxa uu qorshaha ahaa in mudane cabdisaciid markaasi la sumca dilo isla markaana la baabi'iyo sharaftiisa siyaasadeed iyo middiisa diblomaasiyadeed taasi ugu dambeen noqotay been lasoo dhoodhooba ayay leeyihiin xubno markaasi iyagu arrimahaasi falanqeyn ku sameynayay oo aanu la hadalnay kol hore rooblo ayaa xilka joojin ama shaqo ka joojin ku sameeyey wasiir cabdisaciid iyadoo iminka shaqooyinkiisa uu sii wado ku-xigeenkiisa cabdisaciid ayaa hore usoo noqday xubin markaasi ka tirsanaa niza oo xil sare ka soo qabtay sidoo kale waxa uu soo qabtay agaasimaha madaxtooyada isaga oo horey ula soo shaqeeyey farmaajo saaxiib dhowna la ahaa sidoo kale waxa uu markaasi la sheegayaa in muqdisho uu soo galay xilligii cabdulaahi yuusuf uu madaxweynaha ka ahaa xilligaasi oo uu ka mid ahaa xubnihii cabdulaahi yuusuf ee ka soo raacay garowe maxay ka wada hadleen guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddida madaxa bannaan ee la dagaalanka waxa loogu yeero musuq maasuqa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddida madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ugu horeyn guddida madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqu ayaa guddoomiyaha golaha shacabka la wadaagay warbixin ku aadan shaqooyinka ay soo qabteen iyagoo baarlamaanka ka codsaday in lagala shaqeeyo la dagaalanka musuq maasuqa sidoo kale waxay sheegeen in golaha aqalka sare loo gudbiyo si loo meelmariyo dhankiisa kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe ayaa soo dhoweeyey shaqada guddidan isla markaana sheegay in lagu gacan siin doono sidii shaqadooda ay u qabsan lahaayeen soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ka mid tahay waddamada kaalmaha hore uga jira walow guddidan la magacaabay sanadkii 2012 iyagoo la dhaariyey 15 Abriil 2012 kaas oo uu ka qayb galay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa weli markaasi howlgelin oo aana shaqo gelin sida ay leeyihiin xubnaha markaasi iyagu arrimahaasi dhiraandhiriyey farmaajo ayaa si weyn uga mid ahaa dadka iyagu diidan musuq maasuqa walow la sheegaayo in inta xukuumaddiisu ama maamulkiisu uu jiray ee guddigaasi la magacaabay in aanu shaqaynin oo aanu shaqo gelin sida ay inoo sheegeen ama inoo xaqiijiyeen xubnihii markaasi ama xogaha aanu helayno somaalilan
ayaa hor istaagtay dhismaha xaruntii labaad ee baarlamaanka Puntland ee badan. Somaliland ayaa hor istaagtay dhismaha xarunta labaad ee baarlamaanka Puntland oo ka soconayay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Dhismaha xarunta baarlamaanka Puntland ee Badhan ayaa waxaa la dhagax dhigay bishii November sanadkii 2018, waxaana maalgelisay hay-adda UNDP. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maalmo ka hor ka hadlayay kulanka baarlamaanka oo uu hortagay wasiirka qorsheynta Puntland ayaa sheegay in xaruntaasi dhismaheeda uu amray joojintiisa xafiiska hay-adda UNDP ee Hargeysa. Wasiirka qorsheynta Puntland Jamaal Carab ayaa xusay inaysan wasaaraddu arrintaasi waxba kala socon ayna hadda ku sameyn doonaan dabagal, maadaama ay wasaaraddu u xil saaran tahay jihinta siyaasadda qorsheynta deegaanka iyo la xisaabtanka iyo meeleynta deeqaha markaasi danayaasha. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in xukuumadda Somaliland ay ku amartay hay-adda UNDP joojinta dhismaha xarunta labaad ee baarlamaanka Puntland ee Badhan, taasoo sababtay in hay-addu hakiso dhaqaalihii ay ku bixinaysay dhismahaasi, siday sheegayaan xubno markaasi wargal ah oo aanu la hadalnay. Dhacdooyinkan ayaa la sheegayaa in markaasi ay cajiib ay tahay ama wax markaasi la yaab leh in dhacdadaasi ay Somaliland ku yugleelato ama saameyn ku yeelato dhacdooyin iyo arrimo ka dhacaya Somaliland iyo markaasi xoga daason. Xildhibaano Puntland markaasi matalayay ayaa tegay maxkamadda Garoowe oo ciidan lagu dalbaday, kala fadhigay golaha wakiilada Puntland oo markaasi looga hadlayay arrimo soo noqnoqday oo garsoorka Puntland kadib markii xildhibaanad Maryam Cismaan Axmed ay fadhiga ka sheegtay in maxkamaddii sare ay xasaanadda u diideen in ay markaasi shaqeynayso xukunna xabsi ahna ay markaasi rideyso. Xildhibaanad Maryam Cismaan Axmed ayaa sheegtay in mid ka mid ahay garsoorayaashii xasaanadda loo diiday uu xiray caqilkaygii kuna xiray dembi la'aan aan ka ahayn awood sheegasho. Sida uu golaha wakiilada ka sheegay xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax, Abu Barra caqilka la xiray oo u dhashay beesha Anyaanle waxaa lagu xiray inuu ku yimi mid ka mid ahay garsoorayaashii xasaanadda loo diiday. Sidee ayaad weli u shaqeynaysaan idinka oo aan xasaanad haysan? Waxaanu ku jawaabay aniga ayaa ku tusinaya awooddaan leenahay, waxaana uu guddoomiyaha darajada koowaad ka dalbaday in waaran xalaaleyn ah odayga loo jaro, taas oo isla shalay xabsiga la dhigay, waxaana damiin lagu soo daayay odayga kadib markii dhiikar uu ku kacay ama dhiig uu ku kacay. Inta keliya ee lagu xiray waa sidee u shaqeynaysaan idinka oo baarlamaanku idin diiday xasaanada? Garsooraha sidaasi sameeyay ayaa ah guddoomiye ku xigeenkii xasaanada loo diiday Nuur Ciise Maxamed, sida markaasi ay noo xaqiijiyeen afhayeenka golaha wakiilada ee Puntland. Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad ayaa fadhigii baarlamaanka ka sheegay in sharciyada ay golaha wakiiladu gaaraan ay ka shaqeynayso madaxtooyada oo ku fadhida madaxweyne kala fadhigay kan oo kale lagu doortay. Haddii taasi aysan jirin, dalkan sharci kama jiro, madaxtooyaduna sharcigii aan ku dooranay waxba kama jiraan haddii kii aan garsoorka ka gaarnay aanu sharci ahayn. Dooda xildhibaanada ayaa u badneed in madaxweynaha lasoo golo joojiyo oo wax laga weydiiyo arrinta garsoorka. Waxaan ugu dambeyn la isku raacay in guddi loo diro madaxweynaha arrintan kala hadla. Golaha garsoorka ee maxkamadda sare ayaa baarlamaanku u diiday ansixintii waxayse ku shaqeynayaan amar madaxweyne aan loogeyn qodobka uu markaasi cuskoday, sida ay markaasi eedeynta u dhigayaan xubnahaasi oo aanu markaasi xogahaasi nala wadaagay ama ka hadlay. Muqdishona waxaa markaasi la sheegayaa in ay markaasi ka socdaan howlgallo xoogan oo lagu baacsanayo xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida uu markaasi taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu faahfaahin kaga bixiyay howlgal ay ciidamada booliisku ay ku sameeyeen suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa. Qoraal ka soo baxay ayaa lagu yiri abaar 8 fiidnimo ciidanka booliiska oo roondo ku maraya xaafadda degmada Hiliwaa ayaa toogasho ku dilay mid ka mid ahay dagaalqabayaasha Al-Shabaab kadib markay si kadis ah ula kulmeen maleeshiya dubaysan oo gaadmo ku hayay ciidanka roondada. Ayaa lagu yiri qoraalka waban oo ka soo baxay taliska ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Weli lama sheegin magac iyo markaasi darajo toona oo ninkaasi ka hayay ururkaasi qoraalkii ka soo baxay booliiska. Halkan waa nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal leegaray oo shargaraya
daawadayaashii nagu xiranow.